شركة أديك دنك جديد كدوية أو كم إذا هاي الشركة دي سيدا حرير كا وقيب قاتي أنت أي سعودة عروضة تمنا دي جناسية سومالي لان أو مانتل سوق بجبيي إسلام مركز سنة مدة سي فرصة إيه أديك يوم مهمة بلشة دو صوب بندقي أي كور بحيي أديك يدا الشركة الدوية أو هاي صوب بلشة رأس سومالي لان وحني مع ميشو دو قبا قين إن أي كحد نادان شركة الدوية أو أي كهل الدونان أديك يوم مهمة أو أنفع شركة الدوية dareen keda hadii aanu cabirno sadexan saaka ah ee waxa weeye waa maalintii toddobaad ee aanu soo afmeerno ama soo xidno soo gabagabeyno carwo ganacsiyadkii jamhuuriyadda Soomaaliland oo ahayd carwadii tumnaad ee ka qabsoonta gudaha Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa waxaanu aad iyo aad runtii dareen weyn ula qabnaa macaamiisheedii qiimaha iyo qayaha badnayd ee lagu soo booqatay carwadan kuwaasi oo isku jiray macaamil hore oo ay nagu xidnaa iyo macaamil cusub oo hadda ku soo xulantay dareenka aanu muujinayno muddada 7 cushe ee waxa weeye ma taqaana carwadan ay socotay waxa weeye dareen aad iyo aad u weyn waxaan ku cabiri karaa inaannu ahayn bulshada qaybihi ugu weynaa ee customer-ka ama macaamiisha kala duwan ama dadweynaha ka adeeganaya carwadan isha kaliya taa ama fursada ay ku imanayeen bay inay dhaweey ahayd waxa weeye taay ku rawaxayeen ee guryahoodii iyagoo nabad iyo badqaba ay ku tageen inay dhaweey ahayd taasi oo shirkaduna ay ku bixisay waqti iyo dadaal iyo fursado aad u waaweyn fursadahaasi oo ahaa inay shirkadu qiimo dhimis ballaaran ay u sameysay oo soonkan mansoor ah dadweynihii imanayay munaasabadan carwada iyo dadweynihii ka tagay munaasabada carwada ee guryahoodii ku noqonayba sidoo kale in safarada guud ee shirkadu waxa weeye taqaana 120% diskoona ay u sameysay macaamiisha ku xidhan shirkada waxaan oran karaa madamo halkani rug weyn oo balaarno rug ganacsi isku timiday dadweynaha imaneeyna dadweyna aad iyo aad u tir badan ay ahaayeen dadweynahaasi fursada ay carwada inay yimaadaan ay u sahlaysay dhaweey ay ahayd waxaan oran karaa dareen aad iyo aad u weyn ayay annaga noolahayd ka dhaweey ahaan waxa ilaahay mahadiya bulshada aan jecel nahay ee riyaha Hargeysa iyo waxa weeye Soomaalidaba in dhaweey uu ka yahay baal dahab ah oo runtii waxa weeye ma taqaan qof waliba adeega uu doonayo uu ka heliyo qaabka uu doonayo uu ugu adeegayo goobta uu ka doonayo uu ka heliyo dhaweeyay wax ilaahay ma taqaanaa lagu mahadiyo subxaanahu wa ta'ala allah noo safray waxaan ku faraxsanahay inaanu shaqo abuur iyo wax soo saar iyo horumarka dalkeenna dunida caalamka tiknoolajiyada halka ay ka taagan tahay meel aanu maanta kala taaganahay oo dhaweeyay markaati iyo tusaale nool uu ka yahay waxa weeye ma taqaanaa gudaha horumarka soomaalida uu ka sameeyey geesta kale waxaanu odhan karnaa boqol kun oo qoys iyo in ka badan ba nolol maalmeedkooda inuu qayb weyn maanta dhaweey uu ka yahay ba iyada lafteedii aynu odhan karnaayo waxyaabaha dareenka noo sameynaya ay ka mid tahay walaalkay gacali ow mujtamaca maanta halkan jooga ee ay ugu dambayso toddobaadka carwadii soo socotay waxaan ogsanahay boqolkiiba 70 inay yihiin dadka adeegsanaya dhaweeyey ee iyagoo badqaba nabadna qaba guryahoodina ku tegaya saakana ku yimid oo ku soo shaqo tagay insha allah wax intaa ka weyn oo farxadi ma jiraan wa maxamed axmed cabdullaahi maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliga telefishanka CBA Hargeysa. Wow, wasbiilkii soo fiicay saaxiib. Wad keeshi sama? Ma sha Allah. Saaxiib maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.